madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdi Xasan Maxamed Lafti garanyagee ka magaalada Baydhabo xaflad mahadnaq ah soo gaabiyay xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed ee gudiga doorashada koonfur galbeed ee Soomaaliya shaqadii faylaayti hoqobadeen kulankii uu baa qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed ee gudoomiyaha ku xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka iyo xildhibaano ku wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka koonfur galbeed gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamed Noor Maxamed ee xildhibaanada si idanka sheegay intii shirni kala fadhigay lihaad ee baarlamaanka aan u ku faa'iideysanaa fursadan maadaama xildhibaanada koonfur galbeed lama kala fadhi oo isku fulisay ha shaqeeyeen kala fadhigi shanaad iyo kala fadhigi lixaad may siin sheegay inay geeka niigirinta fursadun aanu ku faa'iideysan kala fadhigi niigirinta onuna mar labaad ha siin sheego doono muddo la isku hoy doono gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna maye oo siin goobta ku hadlay sawiinka mahnagay shaqadii faylaayti hoqobadeen gudiga doorashada ee gudoonka baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya runtii maanta fursadaas waxaa noo suurta geliyay caasimadan oo noo fiday madaxweynaha gaar ahaan isagoo xildhibaanada iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay doorashadaba codkiisii mahadcelinta rabay inuu halkan uga jeediyo runtaana farxad ay tahay inaan idinkala soo qayb galo fadhigan runtii waxaan rabaa maanta inaan idin sheego aan idinkaga mahadceliyana shaqadii adkayd xilligii adkaa marxaladii adkaa baarlamaanka uu ku soo shaqeeyey marxaladii adkaa aan soo marnay sida wadajirka ah mar walbana tala naga dhexaysa aan go-aan uga wada gaarno aanu ku soo marnay insha allah intaan in ka dheerna inaan sii wada shaqaynno hadduu ilaahay ka raalli noqdo runtii intaan madaxweynaha aanu ku soo dhaweynin microfoneka waxaan rabaa oo kale inaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad aan kaga mahadiyo ayagana xilkii iyo shaqadii adkayd ay soo qabteen runtii gudoomiyuhu hadda waxaan sidoo kale aan si gaara uga mahadinayaa in uu na xasuusiyey uu xasuustay noona sheegay in muddo dheer hadda kalfadhiga uu noo soo furnaa laba kalfadhi waxaan umaleynaa kii shanaad iyo kii lixaad oo aanan waxa kada aanan la gelin bows la gelin waxa weeye doorashadii inta ay ka dhacaysay inay soo socdeen oo gartayna marka in la gaaro xilli loo baahan yahay in fasaxii iyo nasashada ahaa ee dastuuriga ah ee xuquuqda ay xaq ay u lahayn xildhibaanada in la galo kalfadhigaas si kalfadhigii toddobaad iyo furitaankiisa iyo kalfadhigan lixaad muddo yar inay u dhaxayso oo fasaxi ahaa kadibna kalfadhiga toddobaad sida caada u furanto mudane gudoomiye waa kaaga mahadinayaa xusuusintaas aadna xusuustay marka cabdiasiis xasan maxamed lafta garan ee madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya ee sifaylanku mahadnaqay xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed oo dooradii iyo gudigii doorashada koonfur galbeed shaqadii faylaayti hoqobadeen usoon dhina kale madaxweynuhu uu sheegay inta wada shaqeyn iyo waa talada busullo walada doona xildhibaanada koonfur galbeeda aan cambaaraynayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada muqdisho oo dadkii shacabkii soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda oo dowladnimo u shaqeynaya lola beegsaday intay ku dhimatay allaha u naxariisto inta dhaawa ahna allaha caafiyo ilaahay masiibadoodana intaasna nooga reebo shabaab masiibo waaye mar labaad iyo mar saddexaadba waa cambaaraynaynaa dhibaatada ay ummadda ka wadaanna waan iska qaban doona insha allaahu dadkaas dhibka ku soo gaarayna ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto inta dhaawaaxna allaha caafiyo dadka soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan allaha ka siiyo tan labaad anaa idiin yeeray xildhibaanada sharafta leh waxaana kugu yeeray maalmihii hore waa idiin yeeri jiray waa is arki jirnay waxaan warsan jiray inay doorataan waa ku mahadsantihiin waa ay doorateen madaxweynihii aad doorateen baanaha maanta waxaan kugu yeeray inaan kaga mahadceliyo su-aashii aan idin warsaday sida quruxda badnayd oo aga jawaabteen jawaabtii fiicna runtii wax taariikh lahaa suubiseen baarlamaanka koonfur galbeed si gooni u sharaf u leeyahay
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أنا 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 حكومة سيدة عن هرادة بشي بارلمانك وحنو بلابن دون الشقوين كي واجبات كي مدحوينها وسكرها ودستوري بها على مسار كي با إمان دون اسمه دولد با إمان دون شقوين كانوا يكرون بمجد بدون أدي كان انتا سوضان قيب باكا هان دون تان وانا نغلا تلين دون تان وانا نغلا شقين دون تان وجدد يدنقو بدون أن يكوكو يا إمان تول هاي مدام اي دورتين وأن بلانسانين سيدا إي دورتين وإن كغمة العلاية وذا شقينتي أن بلان قادين سيدا أن أبدا شقين دونا أمانتي وحقوقي فارلمان كبرهان سيدا أن أبدا قادين وإعيدنا والفلين دونا إن شاء الله اللبان ندك ونفرق البيت وحي لم ينقن دونا حقوق أمني اللبان نمو تببر أقوم اللبان ندك وحي صومالي هذه هذا هو محسنتين شقونا أحسن مسشونا أحسن وإذا ما هذلنا يا وحكروا وسكونا وما هذلنا يا قلت كي دور شوي فهمت قلت كي دور شوي كأي مناسبة قلنا وصوبت دونا وحيل دونا هذو لا يراه شهادة شرف على بدوسين دونا وقت هذا كي يفصل على بعضه وودي أقرب هنا ما نبى برلمان كنا وجوعا على بدوسين دونا شهادة شرف قد يقول رأي وقد يدور الشاء وده برا ده يجي دور الشيء السيد هي وده ما يستري ووحيه وقلدها نعند عند بيعين احترام كده يو هاي هذي شهادة ودهنا ولا سين دهنا أي جانا في جونا هو ما علنا يا هذه هذا هو ما سنتين شقونا أحسن عفيس كم دحوينها لما دحوينها دورتين الباب كي سوى ذي فريم كالفرق لحد سيد وشيء قدوميها بارلمانك ورئيس كوكوشا يجي وايدين حرية هاي وايدين وانا كان قصرنا وايدين فردنا ان شاء الله وهذا الشقي وانا اكسن الشقي كلهم يدين تعلي وفي غنيت باقلان دوتان فيصل داوسن كي جيس تي في مقالة بايدباء